سودة وادا دا وضيال ورنكي اوغو دنبيي ايان حالكن ادين كسو قدبينينا ربي هدو ادمو حالد دو وحي مالي سامير حساسية ساد اولا سعوتان با كد مركي عن فرطو اي كجبتاي دقالكي اي كلمه ارتقيسي صومالي دا اين الليدي ويني دادك شعبكا اي عيرمد ديگانكا صومالي دا دقالك ستو اولا اسكو هوري بادانا اي كجبسو او اي دبدا اي هوانيسو إذا مدى الديجان كا وحال سيد توصا أي قدها أبو قلين حافظها بقيب كمدى مغالا دا عنروفو إيو قربا عيسي عنفرتو مركي أغاتي إن لول كان لقبصدي وحا إذا مدى الملتريغا إي دالكا إتوبيا أمر أي كوبحيسي وسيركا قاشان ديقا دالكا إتوبيا كنسو جيدا قوميا دا عنفرتا برو عايشا أي أمر وحي كوبحيسي إن أي دفاعان مغالويكا إذا مدى الملتريغا شلي إلا حالي ساكا إذا مدى ملتريغا أو كولويا أو كالابغو لهاين كان أقول غولها إن عيا أدي سببو واتنا تانجية دقالكا إيو هبكا ووين إيا غارياشا غاشامو أيا وحي قدها أسوكلا هيا المقالدة كبي أحامبا مقالدة عن بوفو إسوار أيا كاقبتين مالكستا أو إذا مدى ملتريغا أيا تاغن سيدو كالابغوها مهيمكا إيا حرمها الدولدة إيا عمفرتو كسي مامولي زي iye isbitaalada goobaha muhiimka ah dhan waxa la wareegay ciidamada militariga ee dalka Ethiopia kuwaas oo amar lagu siiyay hadii ay gudaha Soomaalidu magaalada u soo galaan in ay la dagaalamaan magaaladana ay ka celiyaan oo ay hor istaagaan xaalad adag ayaa halka ka taagan ee anfartu dagaalka waan inay sheegnay mar hore in ay ku jabtay oo wax tabara ay laabahay ayna hor istaagi laadahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee دفاع النفسي كجرى رول كود الدفاع أنا هي عدم الدجان كان وحي أركتي عن فرتو إن رول كان قعنت أي سكو هينكرن ولا قد قبصن هايو واحد تبرو أي كور الساكتنا أنسجرن كدبنا قيلان أي أفكا فرتي أول أربعة وحقوق غيلي عايشة عايشة وحي قيلة أفكا كفرتي أبيه أنت وحي كدب بيي تليها عدم الدلكة إثيوبيا أو سريع burhan oo jula ayaa amar wuxuu ku bixiyay in ciidamada militariga halka ay tagaan oo ay difaacaan hagaag Soomaalida maasha amarka maxaa uga soo baxay waxaad ogtahay Soomaaliyeey in dhulkan maanta militariga loo soo kaxay in adiga gacantaada laga bixiyay wixii markii hore ka bixiyeen uu ahaa military dadka shacabka ee gobolka city wali god ba anfar ayaga umba ka adkaan jiray markasto ay isgalaana ayaga caysan jiray laakiin awood ka tan badan ayaa waaga dhulka la qabsanayay la soo saaray taasna waxay sababtay in dadka si xoog ah iyo ciidamo ka awood badan oo hubka waaweyn gaariyaal gaashaan wata magacana canfarka hostel militaryka in dadkan lagu xasooqay dadkan dhulkooda xoog lagaga qaatay la soona barakiciyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida مصطفى محمد عمر او حلقا حلقا كعصبا ارنكا مركو او كهالدينا وحالها وريا الشارب آموس ها حدن لولكا وحاد بحيه مدحوينها اديقا كاهرين كاس ايانا صحيحي دولدي تيب بألف باواغا لولكا بحيسي داد كان وحالا راعيي قوميه دا عن فرطة صومالي دا ماشا ديقن داد كا داد كاس حالا نقما ايه مدحوينها ديقانكا انتا مركي لدهي او لوهن جوي و اسكا آموسي oo afka ayuu gacanta saartay oo wuxuu xaaladu barakamale ayay taagan tahay Cabdi Maxamed Cuur baba god ku jireen war adigana aan ugu ridin ee iska aamo madaxweynuhu uu aamusay xilligaas hagaag intaa wixii ka dambeeyay canfarti dhulka way qaadatay kadibna halkeeda gumaysay ekaanina way soo socotay oo hadda degmooyinka cusub ee dib laga magacaabo iyo haddana dhul badan oo ku xeeran haddana gacanta ayay ku dhigtay dadkii shacabka ahaa waxay ku sameysay in ay xoolihi ka dhacdo dadkana ay layso haweenka waxay aragtaana ay kursi ku sameyso xaaladu markay halkaa gaadhay dalka Ethiopia dagaal xoogan ayuu galay oo burbur ah dagaalkii TPLF iyo militariga ee dalka Ethiopia ay isku haleeleen wakii dhibaato lagu gaarsiiyay ciidanka militariga kadibna uu ninka lagu magacaabo Abiy dhinaca iyo Turkiga iyo maxaa ku dhahay Imaaraadka u qeyla dhaandirsaday ee diyaaradii TB2 Bayraqdaar la soo siiyay kadibna wakii nimankii TPLF oo magaalada Addis Ababa gudaha u soo galay 70 km u jirsaday xitaa Soomaalida ciidan laga codsaday meesha la geeyay wakii diyaaradda lagu duqay ee dib loo celiyay intaa wixii ka dambeeyay wadahadalkii waxaa dhacay u dhaxeeyay TPLF
lagu soo galay dalka South Africa iyo dalka Kenya lagu galay labada jeer arrinkaasna nabad wakii lagu saxiixay ee xabajoojinta halka ay ka dhacday ee abiye haddana ka bacdi qoomiyadda axmaarada ayuu weerar ku qaaday oo wali ciidanka faana iyo ciidanka militariga ayaa iskarla oo wali dagaal ayaa socda ee inta wixii ka dambeeyay aan fartiin halacsigi iyo weerarkii way wadaa madaxweynaha deegaanka waxa uu cadaatay in xilligan la joogo in dhulkiisa uu difaacdo oo qoomiyad kastaba ayadoo ay ku jirto difaacu nafsi wax Itoobiya la dhaho laga cabsana xaalkan uu sii jiray ciidamadiisii deegaanka ayuu fasaxay waxa weeye weerarkii ugu horeeyayna canfarta afka dhulka loo geliyay ilaa iyo maalinka iyo maanta oo bil laga joogo maalinba maalinka dambaysa ciidamada deegaanka soomaalida dhul hor leh ayaa canfarta ka qabsanayay way riixayeen oo ugu dambeyn ciidamadii deegaanka soomaalida iyo shacabka iskaashanayay waxay dul taagan yihiin qayb ka midana ay gudaha u galeen magaalada candhuufa iyo garbi ciise ay dul taagan yihiin intaa markii la ogaaday waa midda keentay in militari ee Itoobiya dowladda federaalka ay soo dirto oo maanta magaalada candhuufa meel kasta uu taagan yahay ciidanka militariga xaaladdu halkaas ayay hadda marisaa oo barako ma leh ayay taagan tahay waxay noqotay marka hore canfar iyo soomaali ayaa diriirahaya ayaa sheeko u ah laakiin hadda waxaa cadaatay marka hore dad badan baa laga yaabaa in ay yaabanaayeen oo ilaahayeen nimankan hadalka ay sheegayaan muxuu yahay baant iyo buunbuulinta ay wadaan laakiin hadda oo soomaaliya waxaa ku cadaatay waxa dagaalamay in uu yahay dowladda dalka Itoobiya ee abiye madaxda uu ka yahay iyo dadka soomaaliyeed ee shacabka la rabana soomaalida in gebi ahaanba la dhaafiyo dhulkan ay degan tahay oo laga tuuro gudaha soomaaliya lagu tuuro dhulkan xor ugu qaato waxaad la socotaa dagaalku midkan keliya ma aho maalintii shalay ahayd magaalada mooyaale waxa ka dhacay iska horimaad dadka shacabka soomaaliyeed iyo u dhexeeya ciidamada ee dalka Itoobiya ee booliis federaalka loo yaqaan kuwaas oo dadka shacabka hantidooda ka dhicayay oo wax alle wixii arkaan dhahay waa ku tarabaan dukaamadana jabsanay shacabkuna arrinta ayay ka biyadiideen kadibna waxay bilaabeen in ay ka hortagaan mudaharaad iyo dhagax tuur ay ku bilaabeen xaaladu markay halka ay gaadhay ciidamadii waxay ogaadeen dadkan in ay soo jeedaan kadibna qoryo ay la soo bixi doonaan oo dib ayay magaalada uga bixeen banaankeeda ayay joogaan mar kale waxay rabaan in ay isa soo maqiiqaan oo ay magaalada soo galaan dadkana ay dhibaateeyaan sidoo kale waxaa jirta dhinaca iyo magaalada jigjiga duleedkeeda oromadii qoloji waxay dagaalka ay ku soo qaaday dhulka barakacay dadkay soo barakiciyeen ee dhinaca ay baabili marka hore ay ka soo caydiyeen soomaalida qoloji ku noola qaxootiga inay mar kale sanadka hore ka daba imaadeen oo weerar ay ku qaadeen oo halkaa markii lagu dagaalamay ciidamadii canfar tahay la jabiyey kadibna bayaan uu ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya soomaalidan lagu amray in ay keelahooda halkaa ka qaadaan oo dib u noqdaan oo dhinaca jigjiga ay isla aadaan kadibna soomaalida sidii ayaa lagu amray oo dhulkii amar dowladda ka imaday federaalka ayaa lagu soo bixiyey soomaalida qola ka mid ah Itoobiyaanka qoomiyadey noqoto oromo ah oo 6.2 milyan lagu qiyaasay iyo canfartan inta ka dhexda macal ee Tigray qolo ka hortegi karta oo si toos ah la dagaalami karta oo leexin karta ma jirto laakiin markaste oo soomaalidu gacanta ay qaado oo qolooyinka ay ka gacan sarreyso oo ay riixdaan amar wuxuu ka soo baxayaa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya amarkan wuxuu dhigayaa in soomaalidu meesha ay taagan tahay dib ayaga oo noqoto dagaalkana ay joojiso oo loo hanjabayo madaxda dalka ugu sarreysa loona soo dirayo masajiyo kuwaasoo hanjabaad ah oo la leeyahay ciidankaada waa inaad meesha ka bixiso haddii aad ka bixin weydana is up to you waad arki doontaa adaa lagu soo qabanhayaa iyo hanjabada fara badan iyo guux inuu dhalanayo laakiin madaxda soomaalida markii loo hanjabo way cabsadaan oo waxay og yihiin in aysan garab aysan haysanin haddii dalka soomaaliya dowlad xoog badan oo tii militariga ahayd ee siyaadba hogaaminayo kale ay ka jirto ama diyaarada awood iyo taangiyo hub uu ka jiro in ay garab heli lahaayeen oo ay murmi lahaayeen laakiin waxay og yihiin Itoobiyaankan boqolka milyana in ay iskugu tagahayaan oo garab la'aan ay yihiin taasna waxay sababtay in qofka soomaaliga danihiisa
او فيرسدو انتي دباتي ديانكيسي يا اسيغا سو غاري لهيدو امر وحو كو بخينهايا ان عيدمدا بل دب لو سو لابو اي مركا سيكا سو ها هاتي دغالكا او دخايا سوماليدا يا عنفرتا وا ميد دولتا فدرالكا اي سو اباغوشي غدان اي كجوبتو اوغونا تلا غشاي ددكا سوماليا ان بولكا لغاغا قاط حدا يدان سوماليدو waxaa looga baahan yahay in ay gasho wax la dhaho isku tashi dalkeedana ay difaac ciidamada federaalka meesha waxa loo keenay waxaa la ogaaday in dhulkan nimankan qabsanayaan kadibna waxaa loogu talagalay saddexda magaalo inay canfarta gacanteeda aysa ka bixin oo lagu joojiyo lagu difaaco arintana waxa ka dambeeya abiya dawladda ay wixii ka soo kordha halkan ayay ku soo gudbin doonaa rabbi haddii